ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Dr. Cumar Cabdirashiid Cali Shirmaarke oo shir jiray ee xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya saxaafadda ugu qabtay ayaa waxa uu ka hadlay faragelinta lagu hayo doorashada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid ayaa faragelintaas wuxuu ku eedeeyay dowladaha dariska la ah Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in doorashada Soomaaliya ay gabaabsi tahay taasna ay ku timid dadaal ay sameeyeen guddiga doorashooyinka qaran, wuxuuna ugu mahadceliyey isxilqaamka iyo waqtiga ay ku bixiyeen in xilligan la soo gaaro. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Shirmaarke ayaa ka codsaday in dowladaha dariska ay faragelinta ka daayaan doorashada Soomaaliya. Runtii maanta waqti xasaasi ku jirnaa doorasho ee lagu jira xulafada Soomaaliyeed, waxaan su'aalaha xor ah ee waxaan rajaynaynaa inay ka madax bannaanada aan wax la wixii faragelin ee dowladahan shisheeyay ama dowladaha dariska ah inaysan xulafu uu ku aamiyo annaga wadan qof dowlad nooga Soomaali haddana looga saaxiibinayo. Waxaan su'aal ayaa dhisanaysaa, waxaan doonaynaa inaan qaarkood marka waxaan rabnaa runtii iyagana inay naga dhexayso qadarin iyo ixtiraam, inaan isqadarino is-ixtiraamno Soomaalida u madax bannaanaata ay ahayd. Waan aaminsanahay xulafka Soomaaliyeed inuu taas isagu u madax bannaanaya inuu soo dhiso dowladda markaasi u arkaan iyo dadka u arkaan inay dalka ka madaadihin karaan. Arrintan yacni Soomaaliya oo run uli amnigeeda ayaa gacan laga siiyaa amusan inay fadhiisto oo ajendooyin siyaasadeed iyo musharaxa gaala yacni la saaro culays dowlad goboleedada inay u yacni dheelitiraan siyaasadda musharaxa gaala. Runtii waxay tahay arrin aan fiicnayn. Waxaan ka codsanayaa in dowladahan dariska ay faraha kala baxaan ee noqdaan dad qadarin ixtiraam naga dhexayso, isagoo runtii u daneynaya dalka ayaa si kutalagal ah. Waxaan u qaadanay inaan xasilooni siyaasadeed kusoo dhawaano oo dowladda isqabqabsi iyo waxii jiray aan ka reebno dalkana aan gaarsiino doorasho. Saddexdii arrimood ee ugu waaweynaa ee ahaa in la dhamaystiro gobolgoboleedna. Cumar Cabdirashiid ayaa dhanka kale soo hadal qaaday in waddanka ay abaaro ka jiraan loona baahan yahay in la caawiyo dadka Soomaaliyeed ee abaaraha saameynta ay ku yeelatay. Waxaan runtii wixii la hayay oo hadda yacni ku jira accountska dowladda waxaan u wareejinay in lagu deeqo oo gacan lagu siiyo abaaraha biyo, ceelal, wax alla wixii loo siin karo dadkaas saaxiibta Soomaaliyeed dowladda ay ku habsadeen. Qarqaara oon Soomaaliyeed inaan fursada ugu faa'iidaysto aan ugu baaqo in doodii gudaha dadka jooga gacan la siiyo sidii abaarahaas. Cumar Cabdirashiid Cali Shirmaarke ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ka mid ah tiro musharaxiina u taagan in ay ka mid noqdaan doorashada Soomaaliya, waxaana tartan oo kala dhexeeya dad badan oo xilal hore u soo qabtay. Cabdirashiid Sandheere, Star TV, magaalada Muqdisho.